Isuduwaha Wasaarada Hawlaha Guud iyo Guriyeynta ee gobolka Sanaag Maxamuud Suleyman Xuseen ayaa kormeeray Goobahi ay martay naqshadeynta magaalada Caarigaabo maalmihii la soo dhaafay soo gabagabeysay Wasaarada Hawlaha Guud iyo Guriyeynta Soomaaliland waxana goobahaasi u booqday kamid ahaa beero iyo wadooyin waxaan kormeer ku soo maray saakowa socoteenba bariha waxa uu wadaa mashruuci Mastar Blane oo gabagabowday isbuucii hore waxaan maanta oo maanta saddexaad aan soo maray kormeer aan ku waday dhulkii wadooyinka aan sameeyay halka kilometir dhinac walba ahaa fallaal amtu dhul badan oo aan soo maray waa sidoodii wadooyinkii lama xirin laakiin waxa jira dad tiraba saddex jeer aan wadooyinka banaynay oo caadeystay maanta waxay ka fursan weeyday inaan halkan uga duubo kribka si dadka ka waantoobi waayay dhulkaas aan warbixin u siiyo ugu horreyn waxaan leeyahay horta dhulka aanu sameynay iyo wadooyinka aanu bixinay kharash dadaal juhdi baa ku baxay muddo saddex bilood oo halka loo fadhiyey maanta ismici mayno in si dhayal dhayal laysaga xiro oo wadooyinkii loo gooyo waxaanu doonaynaa cidda anagu qaar badan garanayna oo aanu ognahay in aan dhulkaanu soo banayn maanta soo maray ugu dambeyn maanta saddexaad aan soo maro ah in haddii ay ku soo noqdaan ama wax kaloo intaa siyaada ay sameeyaan inaanu talaabo sharciga ka qaadi doono inaanu ganaaxi doono inaanu ganaaxi xadgi suraacin doono marka waxaan idin leenahay war idinkuna halkan la shaqeyn lahaydeen oo bulshadu la shaqeyn lahayd oo dhulka quruxda badan aan u sameynay la shaqeyn lahayd inay naga hor yimaadaan maaha waxaan leeyahay dadkaas way isgaranayaan ka waantooba oo dhulka aanu furayaan dib isugu iman ta kale waxa jira dhul beeraha oo wadooyinka dhex mareen oo dhinacyada laga soo dhaweeyay wadadu dhexdana lagama jari karo dhinacana lagama soo dhaweyn karo sidii aanu haday tusaale ahaan yar tahay oo dhexda laga maray labada dhinac u oodo intaana waanti dadweynaha marka maanta waxaan shirkan jaraa idan ugu talagalay in aynaan isugu iman oo dib oo dambe dhulka aanu sameynay iyadoo aanu samayn doono gudda nabadgelyada iyo heer gobol iyo heer qaranba aanu awaamir inta ka waaweyna ka soo saari doono Cabdiraxmaan Hadaani Star TV magaalada Caarigaabo